السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن كوب بلابن دونا كلن كيغا عاوي إن ير أو بريف أه أو أمباسي في محاق وقب صومي حيلي غي صوب بلابطي كما قارنو وأنا وحوية دحنا كغا صوبيرني لكن وحيالها وقوم مهم سنة وحوية دعاي إنت أنك أن أمباسي في لتشوغني أيا ربع عاوي وقدم بيسي لعددي هاد الشنطة بيشا إلا يتضبط بيشا السعوتي وحوية أن وول أن بولي سميت iyo ambassy wuxuu ay ka ahayd anagoo kusoo gabagabeeyayna biinillaahi ta'ala dhamaantii soo dhawaada en ambassy anigaan nifsaabta doono idin la hadlaya iyo dhamaan walaalaha Soomaaliyeed intooda badan labadi sano ugu dambeysay la soo kulmeen markii laga reebo gudoomiye Cabdi Cali Sow oo asagu waxa weeyaan sanadkii saddexaad u dhamaanaya ama u dhamaaday laakiin inteenan kala waa iska laba sano qofka ugu badan oo Soomaali ah inta uu shirkadda ambassy ka tirsan yahay marka intaas aan ka soo tirsanayn maxaan witness u soo noqonay oo anaka aan macnaha shaahid u soo ahayn waxyaalo yar yar oo naga horeeyaan ka ku bilaabaya kadibna in intii anaka aan u soo joognay ayaan ma aragtay insha Allah aniga oo laakiin taariikh arbaabeynin sababtoo ah taariikhdi maalintii hadda isku mashquuliyo waxa dhacaysa waqti badan inuu naga gabagaboobo laakiin ana waqtiga koobaya si looga wada faa'iideysto ayaan insha Allah ta'ala qodob qodob baan u dul istaagayaa laakiin maalmihii iyo saacadihii ma xusayo sababtoo waqtiga taa ku lumaya laakiin waxaan xusayaa in waxyaalihii waaweynaa oo noogu muhiimsanaa oo u dhacay shirkaddan ambassy buu qabsoomay iyo maanta meesha ugu muhiimsan oon marayno anigoo kusoo gabagabeynaya biidnillaahi tacaala shirkaddan ambassy sidaad ogeydeen ba waxay soo bilaabatay 2018-kii haddana waxaa lagu jiraa 2024-kii meesha waxaad arkaysaa lix sano oo kaamil ah iyo wax la jira weliba haddaysan wax la jirinin inay maaragtay xididad u aasnaayeen soona shaqaynaysay waxaa laga yaabaa dad badan inay maskaxdu kusoo dhacayso oo weliba maaragtay ceejadana lakama fujin gudoomiyaha wuxuu dhihi jiray Cabdi Cali Sow ceejadana lakama fujin macnaha qofkii waxaa laga yaabaa inaad leedahay waa maxay horumarka ay nafisa sheegaysa lacagba ma aragay alayaa laga yaabaa attitude-kaaga ama fikirkaaga inuu kusoo dhacayo laakiin qofka bini'aadankaahi marka uu waxa uu haysta u jeedo ayay macno u samaysaa xitaa waxa uu ka helaya sababtoo maanta haddii 1 million lagu dhiibo oo aadan garanaynin waxaad ku qabatid oo aysan kuu balaansanayn wixii aad ku qaban lahayd qorshihii uusan kuu deganayn halkaa milyan macno kuusoo kordhinaya ma jirto sidaa daraaddeed ambassy dhaqaale kasta ood ka sugaysid iyo waxyaala kasta ood dhegta u taagaysa waxba kuuma tarayso haddaadanba fishinka ama aragtida ama muhiimadda ay leedahay marka hore aadan fahamsanayn shirkaddan ambassy waxay kusoo bilaabatay qaab founding member ah ayaa la siiyey dadkii loo ogolaaday oo waxa weeyaan markii hore la yiri war ka faa'iideyso ilaa milyan 1 million iyo bar dad ah ayaa kasoo faa'iideystay oo founding position ama xibin inay ka noqdaan shirkadda kusoo guuleystay oo halkaa milyan iyo barkaas dadka ahi fursadaas marka hore loo ofaray dadkaas founding memberska ah waxa la yiraahdaa go founder ayay joogi jireen way kasoo guureen oo o founder oo hadda aan joogna anaga ama ofounders.net oo anaka aan hadda isticmaalno oo webinarada markii la qabto meesha naloo soo dhiga back office-ka aan idin kugu sheegno oo waxaa loo soo guuray waxa weeyaan halka shirkadda iyo dadka maaragtay xibinta ka ahi ay si toos iskagala xiriiraan oo waxyaalaha muhiimiyaadka ah naloo soo dhigo hadda kulan baa dhacaya webinarada waaweyn kulanku markuu dhaco note baa laga sameeyaa ama qoraal baa laga sameeyaa videogii laftirkiisi baa lasoo geliyaa wax kasta oo isbedelay wax kasta oo caqabadaho jirta wax kasta oo faa'iido ah jira halkaas ayaa naloo soo dhigaa lama soo dhigo ecosystem-ka ilaa iyo wax ma aragta publiga mooyaane ecosystem-ka ambassy oo ma aragta dadka dhan ay customer-o reseller-o waxa dhan ay ku jiraan kaliya waxa la soo dhigaa waxyaalaha iska caamka ah laakiin waxyaalaha special-ka ah information-ka saxda ah markii webinar dhaco maxaa la yiraahdaa note-ka laga qoro oo aan maalinta recap-ka aan idin kugu samayno dhammaan halkaas ayaa la soo dhigaa xitaa ambassy 360 linkigiisa publican lama soo dhigo halka ayaa la soo dhigaa waa inuu qof founder ah kaaga soo qaado si aad linkigaas u hesho marka meeshaas ayaa loo soo guuray marka halkaas ayay system-kan cusub ee ambassy uu ka bilowday
markii laga soo tago go-founder-ka hore oo la joogi jiray oo annagu aanaba soo gaarin. Marka in order uma samaynayo muhiimiyaadka aan rabo inaad intaa taabto, uma samaynayo siday u kala horeeyeen, just un randomly un baan iskaga samaynaya ama sidaan isaga soo qabto siday u kala horeeyeen uma dul istaagayo. Waxaa kaloo muhiim ah inay shirkadu qodobka labaad ah inay shirkadu xafiis weyn ay ka furatay waddanka maaragtay Mareykanka, kaas oo maaragtay Orlando ka furan, oo maaragtay waana xafiiska ugu weyn qaybtan markii Burj Khalifa laga soo haro ugu weyn. Sidoo kaleeto xafiiska kale oo xafiisyada ugu muhiimsan oo kaleeto waxay ka furteen Hyderabad oo maxalli India ka hor awal meel yar, oo waxay ka furteen maaragtay xafiisku wuxuu ahaa xafiis yar oo maaragtay markii hore, laakiin waa la ballaariyay oo biggest xafiiska ugu weyn Hyderabad ayay ka furteen, kaas oo ilaa iyo 1200 oo employees ama dad ka badan 1200 oo qof ay ka shaqeyso, oo ilaa 700 iyo todoba maxaa la yiraahdaa dad aad u fara badan ay ka shaqeeyaan. Sidoo kaleeto waxay shirkadu markii ugu horeysayba ay samaysay maxaa la AI maxaa la yiraahdaa product, 4 product oo beta testing ah ayay ku bilowday, oo waxa weeyaan ay maaragtay wax beta testing la dhaho ama maaragtay inay maaragtay tijaabo af Soomaaliga hadaan soo dhaweeyo tijaabo ahaan ayay ugu bilaabeen, ilaa iyo markii dambe ay gaareen ilaa 22 product oo maantay oo connectigan aan isticmaalayna uu ka mid yahay. Sidoo kaleeto maxaa la yiraahdaa xafiiska ugu weynaa ayay waxay haddana ka sameeyeen Burj Khalifa, kaas oo ma aragtay ilaa iyo hadda maantay laga sameynayo xayeysiisyada ugu ballaaran laga sameynayo, oo waxa weeyaan waxaan laser showga la yiraahdo meel walba aad arkaysiin oo basif ay ka babanayso laga sameeyey. Sidoo kaleeto qodobka lixaad wuxuu yahay inay partnership la samaysay ama wada shaqeyn ay shirkadu la samaysay qolada loo yaqaano best moment, oo wada shaqeyn buuxda ay ka wada sameeyaan hadday tahay ma aragtay eventyasha ama kulamada waaweyn oo la qabto oo weliba waddanka Dubai, kulamada ugu waaweyn ugu muhiimsan oo laga qabto ay wada qabtaan, ay wada shaqeeyaan, oo waxa weeyaan si buuxda ay u wada shaqeeyaan. Waxaa ku soo biiray sidoo kaleeto inay booliska Dubai ay la shaqeeyaan maaragtay best moment iyo ambassif, oo waxa weeyaan ay saddexdooda calaamadood ay meel walbay wax ka wada qabanayaan ay ka babato. Taasna waxay ku tusaysaa muhiimadda ay ambassif leedahay waxyaalaha yaryar oo aad arkayso inay arrintu ka durugsan tahay. Qodobka toddobaad waxa weeyaan ambassif waa meelihii ugu muhiimsanaayo annaga aan kala soo qabsanay in ay ma aragtay samaysay FIFA World Cup-kii 20 November 2022, in ay maartay la samaysay maxaa la yiraahdaa sponsor ay kula samaysay qolada loo yaqaano Bein Sport, oo waxa weeyaan sponsor ay ka soo wada sameeyeen iyo xayeysiin, oo ambassif ay meel walba ka babanaysay arintaasna oo arrimihii ugu muhiimsanaa oo ambassif ay ku soo caan baxday oo runtii caalamka uu si fiican indhaha ugu arkay arrinta ayay ahayd. Arrinta kale oo muhiimka waxa weeyaan oo runtii aan la defini karinin ambassif metro maxaa la yiraahdaa train station inay ambassif ka furatay, oo safa metro train station in ay ambassif la wareegtay oo ay qaadatay muddo 10 sanadood ah in ay ayada maxaa la yiraahdaa ay maartay ay magacaas haysato milaayiin qofna ay isticmaasho, ood arkaysid productyasheedii iyo serviskeedii iyo xayeysiiskeedii meel walba inuu uga babanayo, oo banaanka iyo gudahaba labadaba aad arkayso tareenka meel kasta in ay ambassif haysato, sababto ayagaaba iskale magaca iyaga qaata tareenkii stationkii wixii oo dhan waxay ku sharxadeen productigoodii iyo serviskoodii si toosan. Haddaad hadda kabiidiyaha caadi intaad tagto aad ambassif train station aad ku qorto, waxaa kuu soo baxaya automatically addresskiisi, mapkiisi, wax walba informationka haddii aad rabto waad eegi karaysaa, oo haddaad tahay qof cusuboon weli ka dhaga xiran barnaamijka ambassif. Sidoo kaleeto
waxay kale to unbasif ay sameeyso qodobka 9aad oo aad iyo aad runtii ugu muhiimsan asaguna waxa weeyaan in ay Dubai Mall mallalka ugu waaweyn Dubai in unbasif ay advertisement iga maxayisiiska ugu weyna abid ay ka sameeyayso oo waxa weeyaan productiyashooda in AI ga ah ay maaragtay meel walba ay adduunka qayb maxaa leeyahay moolashas qabsadeen waxa weeyaan oo hadaa ira hada xisaabihii aan gadaal ugu noqonay runtii waqti badan ba tagaya halkaan waxa ku qoran xisaabo badan een inta display ay sameeynaan een meelaha ay ka sameeyaan inta maxaa leeyahay een een ay ka sameeynaan every een mall ay ka sameeynaan runtii halkaan ku qoran aad u farax badan oon riina waqti idin kaga dilo muhiimadu waxay tahay meel kasta qofkii taga maanta Dubai mall wuxuu arkayaa xayeysiiska unbasif oo real ah walaalihii tagay oo Soomaaliyeed oo maxaa nala soo wadaagaya video yar qurux badan baa jiray wiil hindi oo asaguna ee nala soo wadaagaya runtii cajaa'ib ah oo waxa weeyaan dee taasu cidna kama qarsoona qofkii garaad lahuu arkaya een sidoo kale to qodobka tobnaad wuxuu yahay GTEX oo ah iyaguna GTEX Global in ay unbasif ma aragtay iyaduna ay la sameysay wada shaqayn aad iyo aad u wanaagsan ood ogeydeen barnaamijkii socday dhowrka bari oo waxa weeyaan caalamka qabsaday GTEX waxa weeyaan waa tiknoolojiyada macnaha kambaniyasha IT-ga ama ugu maarta qaybta waliba AI-ga iyo ugu casirsan waxa weeyaan ayay maaragtay host gareynaysay ama ay maaragtay ay soo soo maarta ku soo balaqanayeen maarta ganacsiyashooda iyo business exchange sameysanayeen wada shaqayn wada sameysanayeen halka ayna unbasif waxaa laga siiyay runtii mudnaantii ugu weyneyd oo waxa weeyaan meesha ugu weyneyd oo maartay displaygooda ay ka sameysanayeen waxaad arkayseen queue lagu jiray oo waxa weeyaan dadka iska sign gareynaya unbasif ama information ka qaadanaya queue ay ku jireen baad arkayseen shaashadaha ugu waaweyn GTEX inay unbasif haysatay runtii haddana qodobka 17aad waxa weeyaan xafiis asagana aad iyo aad u weyn oo runtii ay shaqooyin badan ka socdaan in ay ka furteen waddanka Egypti ama Masar saa u taqaanid xafiiskaasoo ah maanta xafiisyada ugu waaweyn ee Afrika ka furan oo unbasif ay leedahay ku faraxsanahay inaan Afrika maarka ku haysano xafiis aad iyo aad u weyn oo weliba language translation-ka luqadaha la isku bedelayo academy barnaamijyada waxbarashada barnaamijyada caruurta oo waxa weeyaan enjoy barnaamijyo badan lagu diyaarinayo oo runtii aan ogahay waxyaala aad iyo aad uga sii ballaaran oo qoto dheer oon halkan doonayn runtii inaan ka iclaamiyana ayaga laftirkoodu ay shaqadoodu ka socoto oo serviceyaasha unbasif ka mid ah waana doonin inaan halkan ku carabaabo sidoo kale taa qaybta 12aad unbasif waxay xafiis aad iyo aad u ballaaran runtii meesha istaraatiijiyada ganacsiga ugu muhiimsan oo waddanka Singapore ayay waxay ku leeyihiin xafiisyada ugu waaweyn oo waxa weeyaan maantay website-kooda markaad aragto halka address-koodu kuugu iclaansan yahay sidoo kale soo maxaa isku taga Imaaraadka Carabta Emirates qaybta Abu Dubai sidoo kale taa xafiis ayay ka sameysteen oo waxa weeyaan runtii xafiiskaas asagana shaqo badan lagu hayo hadda kuma jiro website-ka laakiin waa xafiis kolaba uu shaqo wali u dhiman tahay oo laakiin waa la iclaamiyay waa la sheegay waxa weeyaan laakiin wali lama soo gelinin website-keena oo waxaan u malaynayaa maybe wali process baa u dhiman laakiin xafiiskaasna si 24 hours ayuu u shaqeynayaa qodobka 14aad waxa weeyaan unbasif inay ku guuleysatay biggest data center waliba saddex qaybood asagoo ah laakiin anigoon kala qaadqaadaynin data center-kii ugu weynaa oo maarta qaybtan cloud-ka iyo maxaa la yiraahdaa unbasifna in ay ku guuleysatay oo waxa weyn uu maanta u diyaarsan yahay keliya ay dhinacaas ay kasoo dhammaadeen aqoonsigii wax kasta ay u dhammaystireen shaqadiisana maantay uu waddanka UK oo anigu maanta aan ku noolahay ay shaqadiisu ka socoto dadka hogaaminayaana ay dhinacaan joogaan aan aad iyo aadna ugu faraxsanahay qaybta 17aad waxa weeyaan KYC-ga ama aqoonsiga ama caddaynta in qofku isku caddeeyo qofka uu yahay sharcigiisa iyo dokumentigiisa uu caddeeyo unbasif inaysan cid magan uga ahayn oo ay maanta haysato oo verified oo ah platform-kii meeshii markii ay aan rabno hadda dokumentigana waad aragtay meel baad rabtaa maanta inaad maxaa la yiraahdaa wax ku maaragtay aad
isabdays for example bangi baad furanaysa maxaa laga doonaya online hada tirada maanta bangi uu ku furanaya waxa lagu leeyahay in maxaa la yiraahdaa halkaas sawirkaaga gali ee passportkaaga soo upload garee kadib sawirkaaga ku aadi in AI ba maxaa la yiraahdaa in waad aragto hada bangiyashan in online ka basic ku caadiga ku kirib nooc arti samayso mid ka soo sameeyaysid waxa weeyaan systemkaas ayaad maraysa barhead ama bar halkii qofba $2 iyo wixii ka badan ayaa lagu charge gareeyaa een company-ga marka isticmaalaya service-ka third party-ga loo yaqaan ama afka qaybta laba een ayagu ayna iska lahayn isticmaalaya imagine 3 million ecosystem-ka onpassive ku jirta hadii la raab barhead ayaa $2 ama $3 laga qaadaya onpassive qarashka iyo rafaadka ay geli lahayd KYC-gan adduunka dhan anaga waxaan ka iibin karaynaa shirkadaha hay'adaha ee dawladaha cid walba ayaan anagu ka iibin karaynaa laakiin onpassive anaga waxay nagu siisay si bilaash inaan ku heli karno oo weliba free ah kadibna aan ciddaan rabno iyo shirkadaan rabno iyo dawladaan rabno aan markaas siin karno opportunity-gaas inay maarta hadday isticmaalaan systemkeena anaga aanu ku soo invite garayno aan ka benefit garayn karno qodobka 16-aad waxa weeyaan onpassive waxay leedahay website een caalami ah oo waxa weeyaan every single week maxaa la yiraahdaa la update gareeyo oo brand new website oo week walba oo weekii hore kii ahaa ayaa automatically individual transfer lagu sameynayaa oo qof walba oo anaka naga mid ah een loo soo gelinayaa een systemkiisa oo linkigiisa uu uga mid noqonaya waxaad arkaysaa qof baa kule maartay informationka onpassive soo dir website-ka weegaas taagan oo shirkadu isticmaalaysa ma siiya kii ka horeeyey oo aniga markaa shirkadu ay magacayga ku linkin garaysay ayaa qofka u diraya sidaas ayuu qofka information ku akhrisan karaa isku rajis garayn karaa kuna faa'iideysan karaa hadduu rabo fursadan inuu si free ah isku soo diiwaan geliyo sidaas daraaddeed www.onpassive.com qofku markuu tago wuxuu arkayaa every single week brand new website caalamka ma dhacdo meel shirkadaha iyo dawladaha iyo hay-adaha cid walbood la shaqeysay cid walbood maxaa la yiraahdaa aad aragto ma arkaysid mana i dhihi kartid waxaan hayaa shirkad every single week markaan websitekeeda soo booqdo uu brand new yahay oo shalay hadduu uu facekiisu ahaa maxaa la yiraahdaa in blue design uu maanta green design yahay ama uu yahay gold macnaha maalin kasta information cusub system cusub qorsho cusub ayuu ma aragta website-ka onpassive ayaad week walba ugu tagaysaa maalin kastoo isniin ah ayuuna maarata life noqda qodobka 17-aad waxa weeyaan inaan leenahay oo bahalkii waxa loo yaqaano onpassive ecosystem shirkada yaryar oo farakutirisa ayaa waxay leeyihiin ecosystem waxa loo yaqaano ecosystemkeena waxaa lasoo launching gareeyey maxaa la yiraahdaa mar hore oo mudduba hadda jiraaba oonu soo guurnay runtii aad iyo aad waqti u dheer ah markii la fiiriyo kaas oo waxa weeyaan runtii cajaa'ib ah oo barodhagtayaashii onpassive oo dhan la isugu keenay intii available-ga ahaydna ay kuugu jirto oo free aad ku isticmaalaysid intooda badan only oo connect ayaanu iibsanay oo platformkan video conference inta ah inta kale waa bilaash hadda inoo dhex yaala oo tracker oo asaguna aan weli imaanin oo waxa weeyaan aan asagana aan si free ah qofkii website la ku sii xiran karo anigu weli website kuma aanan xiran laakiin walaalo badan oo isticmaala jira oo weli ka faa'iideysta sidaas daraaddeed productyaasha free-ga oo dhex yaalana waad ogtiin waxaa ka mid a omail oo ah platformka lagaga soo galo onpassive waxaa ka mid a onet oo ah social media platformka ama baraha bulshada waxaa ka mid a otream oo asaguna waxa weeyaan lagu jarto linkyaasha insha allah qofkas linkka ee la saara mudila waxaa ka mid ah maxaa la yiraahdaa platformi badana ku jira kuwoodii marka aan weli imaana oo maxaa la yiraa aan weli lasoo gelinina upcoming productiskana meesha hoosay ku yaalaan kor haddaad meesha kore aad tagtana waxaad arkaysaa line up productyaasha onpassive ku jira oo waxa weeyaan halkaas waxaa ku jira qofkii maskaxdiisu shaqaynayso education cilmi baa halkaa yaala oo waxa weeyaan haddaad rabtid oo kaadamidaad akhriso platformyadaas waxa ay yihiin waxa ay qabanayaan naftaadaad sii horumarin kartaa oo waxa weeyaan inta aad ku waalanayso onpassive shilin ma ka yimid kan maa dhacday kaas ma dhacday intaad ku stress lahayd waxaa kuu qiimo badan inaad xoogga saarto inaad waxbarashadan
فريقة إن تسي برتو سيستم كسي فهنتو وحن محيه سئو شقيا بريك مال المركي وحول بقى كوسو في الصحمان أنت استرس قادل هيد وهبل ويعاوي النضب قف وعرر الهيد وحقوق روح بدل ما أنت في صد أنت على هيستو سلف قد كده ناد مال أنت حال خلص عصما يستو وحويا قد بلا صور جدا سي برتو سي أوقات سي عاد ماركتي وهو ماركتي أن عاد هو فايدي ستو سيدو كلا تو قلب كسيدي طبعا مركانو قد فو waxa weeyaan in productiga ugu horeeyay oo baasif ay suuqa keentay ee koodi ee maxaa leh bisha September 2023kii oo waxa weeyaan commercial life uu noqday taasoo waxa weeyaan markaasi toole in runtii caqabado yar yar ay ku yimaadeen ee waxyaabo laga refresh gareeyay ilaa 68,000 oo maarta life aan gaarnay 10,000 oo qof walbana wuxuu iibsaday 10,000 oo seed أما إن مارت كلهم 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 een runtii waa muhiim jidan oo connecti qof kasta oo ka faa'iideysay oo iibsaday waxa laga yaabaa maanta inaad waxyaalo yar yar dareemayso een maaragtay een wali commission kiima soo gaarin waxyaalo yar yar oo lab saqiir inaad ka walwalayso laakiin runtii waxa ku soo socday haddii oo connecti iibsatay waad guuleysatay stay tight maal dhig jiray inaad wacanaha cagaha dhulka maalmo ku sii hayso biidni ilaahay tacaala guushu way ku dhawdahay een taasna oo kaasan ugu gudbiya qodobka 19aad waxa weeyaan ومباسف إني وضع شقين بوحدة لسما يسي قولو دلو يقانو تقدير أود أو أه ما أرقتي قولو ترتنسيسة دادك شقوين كفي عن شركضها وقوة ناكسن ولي بكوان تكنولوجيا دا ها النقضان ها هادان نوعي ربان ها النقضان قولو دا ترتنسيسة شركضها وقو شقضة وناكسنة أما ما أرقتي وقو كمبنياشة وقو شقضة وناكسنة أما وقو قرحان دانا ودن كيغو اللينا walaana boqolka kambani oo ugu sareeyay boqolka qof oo ugu saameynta badnaa ee waxa arkay yeeneen heen liiska iyagoo maarta kuwa een ugu ajiibsan dad badan oo ka mudan baan arkay runtii laakiin way wada mudan yihiin waxa jira shirkado u qaabilsan wadan walba ama een adduunka dhanba u qaabilsan in ay tartansiyaan si shaqada ay u sii fiicnaysiiyaan qolo walbaahi een محل يرى شركاتها سيدة شقوين كون وكلا ونكسين واحد بضانو كلاي قبطان رنتي هذا الأقرسو وتقدير أدقشو عواد وبسيت كود أدقشو وحيالا أدو كلا دوين بي قبطان لكن انت يرى ويرون كسو قبان كرا وحي تاي إنا يهين محل يرى هذا إن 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 هي شركة أما إن إسكو تج قلا إسكو تقطي أو وحوي إن مركع ترتنسيسة إن شركاتها شخصيات كان كمبنياش ووين أو وح قبطي موقضة إني أدونك تسان أو أي دهان ور كبني جان وح أو قطي المحل يرى هذا وح أي وح أمباسيف إن أي ولا شقين توصة أي تقدير لسه ما يسي أو يسلس يعرين أو وح وين ستشوك تأ أي ما أركتي أو وضع شقيان إن أيك أو ما أركت ميلا بدن كوضع شقين أي سدوا كليتو إن أمباسيف إن وح أي وضع شقين بعده أي لسه ما يسي sheegay runtii halkan ku soo yiri celiyay ee taasna waxa weeyaan ee taqdir iyo booliska Dubai iyo waxaad arkaysa on passive ayaga oo shaqooyin badan wada haya dabcan way naga dahsan yahay daah gadaashii seen naga jiraan waxyaalaha ay wada qabtaan laakiin muhiimku waxa weeyaan in ay wada shaqeeyaan oo nan hadda qodob iyo labo aanan ka tilmaami karin ee sidoo kale to ee Ambassy waxay ka qayb gashay runtii ee maxaa la yiraahdaa T-Hub oo ah iyaguna ee qolo tiknoolojiyada oo runtii ma aragtay si wanaagsan ay ma aragtay ula shaqeeyeen oo arkayseen maarta maalmihii la soo dhaafay aad u fogeyn ay wada shaqeyn aad iyo aad u wanaagsan wada sameeyeen halkaasna Ambassy ay ku soo buucadara ku dhigtay iyo ma aragtay wax qabadkooda oo runtii loogu hambalyeeyay halkan sidoo kale to Ambassy qodobka ee 2020aad Ambassy waxa ay ecosystem keda hadda kamid ah ama users oo ah oo shirkad system keda ku jira over 3 million people 3 million dad ka badan ayaa ma aragtay hadii founders ki hore lagu daro iyo dadka cusub gadaal ka yimidba system keda ku jira
intaas hal over half hal million oo kamid ah ama hal million iyo dadka ka badan oo kamid ah waxay iibsadeen platform kan aan caaw isticmaalayna oo connecti inta kalena waa sugayaal oo waxa weeyaan face-ka labaad iyo midka saddexaad ay ka faa'iideysan doonaan sidoo kale to qodobka 20aad on basic waxay leedahay an official application macna official application oo waxa weeyaan aad google in play store ka iyo google play store iyo aad ka soo dagsan karto an maxaa la yiraahdaa hadaad google haysto iyo hadaad haysto apple kaba aad ka soo dagsan karto labadaba oo hadaad in labadooda mid ka haysto in telefoon ka haysto ku xiran tahay appkaasna on basic oo runtii cajiib ah oo sida u dhisay ingiriisiga iyo sida u fudud yahay si cajaayib u yahay de inta isticmaasho bis ayaa og inaanan faaninaynin de intaan isticmaalina waxaan leeyahay isticmaala oo waxa weeyaan ecosystem kaaga kor hadad wax yar u qaado waxaad arkaysaa inaad soo dhowleed garaysan karto waxaan ka xumahay inaan computer wali lagu dhowleed garayn karin oo only mobile version uu hadda yahay laakiin wuu soo socdaa biidnillaahi tacaala faysaska kale sidoo kale qodob 23aad on basif waxay leedahay oo connect platform kan hadda anagu aan isticmaalayno oo video conferencing ka waxa uu leeyahay application ama app uu leeyahay laga soo degsanaya asagara ababka saanidiin ama istoorada saanidiin soo sheega aad ka soo degsan kadhaan oo waxa weeyaan aad kaga faa'iideysan karto mobilkaagada ku haystaadaad browser inaad mar walba soo kiciso aad information kaaga qorto aadan u baahnayn halkaan kusoo dhaweysan kartid sidoo kaleto maxaa la yiraahdaa qaybtan maxaa la yiraahdaa ugu dambaysa oo runtii qaybi ugu dambeeya soo gaarnay sidoo kaleto qaybta 24aad ee onbasif waxa ay si buuxda wada shaqayn ula samaysay supercar machinist oo ah gaariyaasha caalamka ugu qaalisan in onbasif darbigooda ama saytkooda baabuur 1 million 2 million milyan iyo bar ah in maaragtay darbiga macnaha gaarigaas ama saytka gaarigaas onbasif lagu wada sharaxay oo 2 sano oo contract ay kala saxiixdeen kadibna may biiray sii badsan karaan laakiin inay wacdar ku dhigayeen dubai waxaan arkayaa hadeerna ayaka oo arrimo aad u muhiimsan runtii aan uk ka arkayay iyadoo loo iclaaminayay oo haddaad tagto maxaa la yiraahdaa supercar machinisti aad bejkooda tagto waxaad arki doontaa qaabkay u wada shaqaynayaan onbasif haddaad gasho maxaa la yiraahdaa markaad websitekeenna tagto haddaad qaybta newska ee yaroo biligbiligla aad ku dhufato kor aad u qaado siday u wada shaqeeyaan waxa ay wada qabanayaan waa qolada aan dhihi karo waa qolada ugu muhiimsan oo onbasif ay la shaqaynayso kuwooda ugu muhiimsan weeyaan supercar machinist sidoo kaleto onbasif waxay samaysay reward ama maaragtay gifti aad iyo aad runta u muhiim ahaa oo youtubeka challenge ee maxaa la yiraahdaa lagu samaynayay oo waxa weeyaan runtii lagu kala guuleysanayay lacago ilaa 21,000 oo dollar oo reward price ah inay sameeyeen oo dadkii ku guuleystay oo tiimamkeena ka mid ahaa dad maaragtay wadamo kala duwan ee ka kala yimid ay ku guuleysanayeen waxaan kusoo gebagabeynaya ugu dambeeyey oon runtii rabaa inaan kusoo gebagabeeyo haddeer kulanka right now dhacay oo waxa weeyaan world police summit oo ah adduunka booliska adduunka meesha ay iskugu imaanayeen onbasif inay loo idmaday oo ay wada shaqaynta ama partnershipka ay la samaysay qaybta meydiyaha ama baraha bulshada iyo maxaa la yiraa fideoyaashaan aad quruxda badan ood u jeedid oo laisla dhex marayo onbasif inay diyaarinayso wada shaqayn badan oo daaha gadaashiisa ku jira oo anagu aanan ogeyna ay jirto halkaasna maalintii lasoo gebagabeeyo 7 bisha oo shalay ahayd in la siiyey onbasif maxaalaa halkaa koob lagu gudoonsiinayay exactly ma hayo informationkiisa oo dee wixii weli fideoguna looma soo gelin laakiin googooska fideoyaashaas ahbaa waxaan ka arkaynay in la siinayay halkaa koob lagu gudoonsiinayay onbasif mana naqaano exactly rewardkaas waxa uu yahay halkaas waxaad ka ogaan kartaa oo dad badan oo baahi ay ku taagnayd laga yaabo warwar shirkadda ka hayay inay halkaa kaga baxday booliskii meeshii nabadgelyada iyo seeftiga loo doonanayay hadday onbasif calankeeda ka babanayo oo iyagu ay la shaqaynayaan maxaa weeyaan warwarka adiga ku hayn karaa markaas aad baan idiin salaamayaa waxaan kusoo gebagabeynayaa waa la doogsanayaa la dacroon asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu